مستجامعة مقالات عينبا هو لغو عبادتان تري وحكا بدن بقول يه لباتان سندود ودوان دومية يايا هاتان وحا سعودا دي بريسك عصرقا يلغو سمين يه مستجامعة مقالات عينبا كودي دا قعان تاكو هايسا اسمها مستجامعة مقالات عينبا ورباين تلاهدي ايا امد اسلام کا ايا محسنين تا قارهان امد سوماليا چعلنا خير كي وحلا بيحيد داقو باغاي ان اي سيد داقا وغسوا قيبقاتان دي بريسك مستجامعة مقالات عينبا وغورينتين وحال كاسي كهالي قدوميا قد دا دي بريسك مستجامعة مقالات عينبا شيخ محمد معالين حرسي يولي بسيدو كلي شيخ ديق يا علماء كلي او كمي دا علماء ودين تا قوبل كسرار وحانا هاد اللدو دي كمي داها سيدة تن وحانو صوب وغني وصوكر ميرني مستجامعي عينبا ee muddo badan adun sana oo dhismihiisu ino socday sa ka wada war hayseen marka walaalayaal maanta waxaan doonaynaa inaan tusno muslimiinta meel kasta ku nooshay caalamka gaar ahaan Soomaalida masaajidka aan weynaan gacanta ku haynay jaamacii Caynaba inay nala arkaan halka uu marayo iyo sida ay wax yihiin iyo halka dhismihiisu marayo khaasatan dadkii hore wax loo baxay intaanu bilaaban iyo dadkii intii uu bilaabmay wax la baxay iyo kuwa hadda la bixi doona ayaan tusayna walaalayaal maanta si ay u arkaan hawshi halkay marayso baydkii Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaan gacanta ku haynay inta usuxu la duubnayn halka uu marayo ayaan doonaynaa in la arko oo dhamaan ay la arkaan inta joogta gudaha wadanka iyo inta ku maqan dibadahaba walaalayaal khayrki waa ka waydinka arkaya xasanaadkii la baxdeen horta Ilaahay haydiin saaro miisaanka xasanaadkan u leenahay wixii la baxdeen ee waa ka masaajidkii muuqda shubkiiba socda hadda baaxadiisi waa aragtaan intii ka soo qayb qaadatay oo hore uga qayb qaadatay waxaan u leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka haydiin saaro walaalayaal xaq bay tahay inaanu tusno umada wax la baxday halkaan wax marinayno in la arko halkay wax marayaan inaanu tusno dadkii shaqadii socota in la arkaan marka walaalayaal wax taas waa aragtida iyo misaadka halku marayo waa ogeydeen laba Facebook ino horeeyay mid wuxuu ahaa dhagax dhigi aanu dhagax dhignay isagoo dunsan midna wuxuu ahaa walaalayaal sagxadii aanu dhignay buu midna ahaa sagxadaas in badan bay socotay runtii si tayalaba masaadka loo dhisay muddo badan bay socotay biliga dheerada maantana waa hareerahi ba kacay shubkiiba ino bilaabmay waydinka arkaya marka walaalayaal maanta inta daawanaysa waxaan u leenahay aan hore uga qayb qaadan iyagu walaalayaal ka soo qayb qaata masaajidkii facekii u dambeeyay ayaanu ku jirnaa lacag ururintiisii ku jirnaa lacag ururintiisii facekii u dambeeyay baan walaalayaal ku jirnaa maadaama sidaas tahay qof waliba ka soo qayb qaato walaalayaal wuu dhamaanayaa Ilaahay idankii wuu dhamaanayaa meel fiican uu marayaa ka soo qayb qaato walaalayaal mid dibad jooga iyo mid guda joogaba waa bayd weyn oo Ilaahay baa weyn 120 sano jiray aad iyo aad u qiimo badan cibaado badan ku soo baxday walaalayaal waxaan doonaynaa in cibaadadii ka socotay masaadkan ay dib ugu soo noqoto oo dunsanaanta laga biiyo oo qof waliba jeebka gacanta geliyo waa in iska kaashano si uu u noqdo masaajid macmuur oo caamiran oo degmada inta leeg weeye walaalayaal ay ku soo hirato Mr. Jaamici weynaa weeye waxaynu joognaa ku soconaa hadda halkii ku socday Mr. Jaamac aynaba dhismihiisu masaajid walaalayaal meel wareegsan buu ino marayaa dadkii wax ku darsaday Ilaahay ka jisaa siiyo kuwii waalidiintooda la baxay iyo kuwii naftooda la baxayba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah saaro inta xanuun ka cabanaysa Allah caafiyo inta waalidkooda ugu dartay Ilaahay waalidkooda miisaanka xasanaadka u saaro masaajidkii meel fiican buu ino marayaa labadii face hore lacagtoodii waa la bixiyay oo face-kii u dambeeyay buu marayaa wax loo baahan yahay saad daraaddeed inaanu inta hadhay aynu masaajidka dhammaystirno oo masaajidka qof walba wuxuu awoodo ku soo darsado mid ficil kaga qayb qaata iyo mid maal kaga qayb qaata kiisa ku darsanaya iyo kii waalidkii ku darsanayaba waa loo baahan yahay baydka xoolahena waxaanu ku leenahay waxa aynu dar lahay iyo masaajidada Ilaahay galsano waa sadaqa tijaariya waa arrin aan iga go'ayn intuu masaajidkaasi dhisan yahay lagu cibaadaysanayo boqolaalkaas masaajidkaasi dhisan yahay waa wax adiga ku soconaya wax waalidiinta u soconaya sadaqada maalka Ilaahay baa ku barakeeya dadka wax la baxay baa garanaya qof kasta wax la baxay barakada uu dareemay marka waxaan leenahay masaajidka wax laga soo qayb qaato waa masaajid dhismihiisa gacanta lagu hayo Ilaahay waxaan uga baryaynaa cidii hore ee ka qayb qaadatay ee dhismaha ku darsatay in Ilaahay barako iyo khayr gooli halka soo saareen cidii dambe ka soo ka qayb qaadatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana in barako iyo khayr Ilaahay u geliyo meesha ka soo saareen waa bayd Ilaahay wuxuu marti u yahay dhammaan ummadda Islaamka ayuu marti u yahay
عبد الرحمن إبراهيم بشاله وركب تلفزيون كسي بيه مقالة عينبا.